horta xeerkan 14 la yiraahdaa waxeerkii aan u bixiyay shirqool number 14 Mujaahid Cali Guray oo ka mid ah siyaasiinta waaweyn ee Soomaaliland ayaa ka hadlay xeerka dib u furista ururada iyo xisaabta siyaasadda Soomaaliland ee xeer number 14 oo maalintii shalay ahayd ay saxiyeen golaha guddiga Soomaaliland waxana uu sheegay in xeerkaasi yahay mid korriin ay sameysanayso xukuumadda Soomaaliland horta xeerkan 14 la yiraahdaa waxeerkii aan u bixiyay shirqool number 14 hadiyo gooraale waxaa loo adeegsadaa dana gaar ah waa xeerkii barkii cid beesha isqabsaday oo kala baxayay jideeyay in laga bixi karo xisbiyada laga soo baxo waa xeerkii 10 sanadood ka dhigay muddadii 5 sanadood ahayd marba waxaa la leegaysiiyaa cid iminka maan akhrin anigu amendmentka lagu sameeyey oo runtii garan maayo haddiise xeerkaasi uu suuragelinayo in ururada la furo oo haddana la tartansiiyo oo ay 3 xisbi ka soo baxaan 3 xisbina ay u tartamaan doorashada Noofambar 2022 inta hadduu suuragelinayo xeer waa wanaagsan yahay waana loo baahan yahay waana fiican sida amendmentkan inay ku jirto inay suuragelinayo taana maan akhriyo anigana idin leh laakiin boqol wuxuu yahay soomaalidu xeerkan ururada hal furun bay iskala jiboodeen laakiin wuxuu noqon karaa sidii caadada u ahayd shirqool number 14 inkan haddana uu yahay isna shirqool kale sababtu waxa weeye doorashada madaxteed waxay ku aadan tahay Noofambar bisha 12-aad bay ku aadan tahay 10 sannadooda liisanka xisbiyaduna Diisembar bay ku aageen 10 maalmaha u dhexeeyaba labadaa doorasho haddii sidii saaxiibku yahay oo amendment lagu sameeyay macnuhu waxa weeye Noofambar baa la qaban doonaa doorashada madaxtooyada dhowr iyo 20 cisho kadibna ururada la tartansiin doonaa ururadaasi soo baxaana doorasho ay u tartamayaan oo 4 sannadood ka sokaysa ma jirto taasi wax dhici karaya maaha marka wuxuu jideyn doonaa oo uu hordhac u yahay sharciyeyn doonana xeer number 14 amendmentkan hadda lagu sameeyay in markay labada doorasho ciriiri noqdaan la yiraahdo doorashada madaxtooyada dee labadii sannadood iyo halkeen caadiga ahayd midda korinteen caadiga ayuu buuqiil u sameynayaa xeerkan iyo xeer sidiisa loogu talagalay in ay ku sameeyso haddii kale waa inuu Noofambar doorashada madaxtooyada dhacdo Mujaahid Cali Guray ayaa ka hadlay hadalhaynta muddooyinkii u dambeysay ka taagnayd cidda ku habboon shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland waxaana uu sheegay in waqti xaadirkan loo baahan yahay shirgudoon mucaarada sidii waa la kala bixiyay cidda badisayna waa mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadani baa guushii qaatay doorashadan isa saarayd musharax bay leeyihiin ama musharaxiin bay leeyihiin iyaga iyo wadani iyagii cid ay ka heshiiyeen sidii berigi horeba looga heshiiyey 20 cod oo ka badan dhowr iyo 40 kuwii horena way haystaan de halkan waxaa filayaa in uu ka soo bixi doono shirgudoon mucaarida oo ka duwan shirgudoonkan hadda fadhiya ee kuwan tariiriya ku jira oo inta badan iyagu ah madaxtooyada un dee laga xukumo umana baahnina sida dastuurkeenu leeyahay waxaynu u baahannahay hay-adaha ay ka kooban yihiin ee dhismaha qaranku inay noqdaan 3 hay-adood oo kala madax bannaan hadda ka warrama kuwan imika sii baxaya inay madaxtooyada laga baaro waxay ku heleen 12 sannadood oo muddo korriina marka kuwa dambe oo kuwa la mid ah oo shirgudoon madaxtooyada xukunta ay xukumaan oo iyaguna abaalgud u hela 12 sannadood dambe inoo fadhiyaan
waxa ka fiican inuu jiro check and balance marka aru shakhsiyan ninka faratoon leeyda aad baan u ixtiraamaa wani ma aqaan oo aanu soo wada shaqeynay laakiin siyaasadu deebal aha ama hadii iyo ilmaadeer iyo adeer iyo waxa ma taqaan waa tartan tartankiisana horaan sheegay waxa weeye ciriiri 12 inoo ka mid a kuwan ligligtaa ma aha musharaxiinta wadani waa qoladan ciid ayaa sida ilkaha ligligata qaarkood marka kuwaasay isleeyihiin 12 dhan ka hela 12 waa adag tahay baan maleynayaa in mar laga wada hadlo xariirka saar wararka telefishinka Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland